waa hayaage waana hagare waa isku hooyo waa heshiise waa isku hiile waa hayaage waana hagare wafdigii nabadaynta beelaha walaalaha ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey sentarka sarare weyne ee degmada danood ee gobolka doollo. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa wafdi ka socda xukuumadda dowlad deegaanka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey dadweynaha reer sarare weyne iyadoo ugu dambeyn loo gelbiyey dhinaca magaalada. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka doollo. bismillahi raxmaan raxiim. aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada reer sarare weyne qaybaheeda kala duwan. sida fiican ee sharafta leh inaad noo soo dhaweyseen bacadka xilliga kuu mawduuda nagu istaagtay muddada dheer yargarow fiicanaad maxaan ku dhahay aad samayseen dhanka hoolka iyo maxaan kuhay mawduuda ka dhacayso gogoshin. si guud waxaan aada ugu mahadnaqayaa garaabdada ugu horeya garaab jaamac cali garaab jaamac garaab jaamac garaab cali iyo garaadada kale ee maxaan ku dhahay gogoshii nabadda dhigay ee muddada ku howlanaa waqtiga geliyey iyo egooyinka labada beelood walaalaha ah ee shadaan kala dhexgalay sida fiican ee hoosh u qaateen u fudeeye. si guud waxaan ku dhahay anagu shaqada ka dhabuu ahaa kuma soconnay wuxuu ahaa mi baaq nabadeed aan gudbinno oon bulshadii in maxaan ku dhahay ogaadaan hoosha nabadgelyada ah ee wadna inay ogaadaan nala qaataan mukhaatara ka ahaada in labada beelood walaalaha ah colaadoodu qangaadhay in halkaa lagu soo afjaray heshiis dhinacyo badan taabanaya dowladda bushada qaybaheeda kaladuwa awayaasha dhaqanka kalaadaaaaaaa halkaa ukala sareeday hawshaasi dowladda jaa dowladdaqanka soomaaliya laga xisaartay fulinteeda in bulshadu maxaan ku dhahaa doorkeeda ka qaadato mukhaatara ka ahaato nabadgelyadaas iyo xasiloonidaas halkaa ka dhacayna fariinteeda in la gudbiyo oo saa loo ogaado nabad waantaan soo kana soconnay. marka annaga ka hogaamin ahaan heer garoon iyo heer deegaan doorkaan ku lahayn hawshaas aan hirgelin lahayn waxaan ku dhahay waan ka dagaalaynaa waana ka qaadanaa qaybtanada in hawshaasi usoo noqonin aan wadal ku samayno labahaas iyo maxaan ku dhahay heshiiskaa la galay iyo weliba adkaynta haddii waqtiga mad ku bixiyo in ganaaxaas uu hirgalo oo meesha u horeysa waxa ka dhacdo waxaan ku dhahay in xoogga saarno insha allah deegaanka hawshu degto meelaha xadka ah hadii xadka uu baxo in iyana maxaan ku dhahay dowladan dariska nahay ee bujran gudoomiyeyaasha gudoomiya gobolka u joogaa cayn gudoomiyaha gobolka sool lama aan wada hadalnay in hawshaas xadiixda bannaanka loo baxo in waxaa ka soo qaban karo ama nala soo dhaweytaana insha allah waa mid aan ka wada hadalnay. haddana kulli gudoomiyaha ku fadhiyaa gobolka taasna inaysan muddo noqonin oga intu maxaan ku dhahaa siix ku seexahay markuusan intu wax dareensama magti la gala meel kale ma fadhiya intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa mahad ballaadhan aad iyo aad u weyn reer sarare weyne oo xafladdan iyo soo dhowayntii qiimaha lahayd iyo fardihii iyo hiddihii iyo dhaqankii oo meel hadda ka horraysa halkan aanaan ku arago waa u jeedaan dhiilihii ay gabdhaheennu toleen. waxaan leenahay reer sarare weyne oo aad baa u mahadsan tihiin, waxaa idinka muuqanaya inaad dowladdiinna iyo isimadiinna iyo odayaashiinna iyo nabaddaba aad doonaysaan ayaa idinka muuqanaysa. aad baad u mahadsan tihiin aad iyo aad. waxaan idiin awoodi karaynaa inaan idiin ducayno, waxaana rajaynaynaa ilaahay inuu naga aqbalo. allah idin barakeeyo, ilaahay ha idin barakeeyo, allah idin barwaaqeeyo. barwaaqada waad haysataan, allah idiin sii siyaadiyo. wixii bukan allaha caafiyo, wixii badqaban allaha u taamyeelo, alla dhammaanteen hayna mideeyo. intaa kadib waxaan soo dhowaynaynaa si kaliya laaba usoo dhowaynaynaa, si rabitaan ku jira usoo dhowaynaynaa madaxdeenna heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba. waxaan leenahay madaxdayda sharafta leh oo ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar iyo wafdiga ballaadheen oo inoo soo diray, waxaan leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii oo laydinka rabo oo laydinka jecel yahay.
aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin hadallada in badan baa laysyiri oo dowladda waa la codsaday oo wax badan baa la weydiiyey. Waxay la tahay sarara weyne, waad joogtaan, waadna u jeedaan. Waxaana u malaynayaa in wax fiican aad u qaban doontaan insha allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa, deegaanka oo dhan waad u qaban doontaan, halkanna waa u jeedaanoo fardaha dheeraada iyo hidihii iyo dhaqankii ayaa dheeraada. Idinkana saasaanu idin leenahay insha allahu tacaala waqtigaa kooban idinka waxaanu lahayn dadkii hore aan su'aalayay nabaddii ma qaadateen, idinka idin su'aali mayne oo nabaddii waad qaadateen, anaa idin odhanaya soo sidaas maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Laga arkay maamuuskiina iyo martigelintiina iyo fardihiina iyo nidaamkiina ayaa laga arkay inaad nabaddii qaadateen. Nabaddii inaad qaadateen waxaan ku sii xoojinayaa oo hadda halkan isku mar soo istaagaya. Awal waxaa taqaaneen hebel waa hayaag, hebelna waa hagar. Hadda dadku waa wada hayaag, waana wada hagar. Warkaa ma haysaan? Heestii halkudhiggii, taandhadii, reer saaxdheer markay soo dhaweynayeen ergooyinkii hagar iyo hayaag, ayaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Ismaaciil Xaaji Cabdilaahi iyo Chief Caaqil Cabdi Cali Abakor. Isku mar bay soo kacayaan. Caaqil Chief Caaqil Ismaaciil baa hadlaya, Cabdi waa markhaati, waa is-ag taagayaa, isaga uun buu ta'kiidinayaa. Markaa labada caaqil ha soo kaceen oo ha yimaadeen. Waa hayaage, waana hagare, waa isku hooyo, waa heshiise, waa isku hiile. Waa hayaage, waana hagare, waa isku hooyo, waa isku haybe, waa heshiise. Akuwa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadsantihiin soo dhowayntiinna, niyadiinna, xamaasadiinna, kalgacalka dowladdiinna iyo isimadiinna iyo odayaashiinna iyo labadiinna beelood, ergooyinka labada beelood markii hore aad ku ogeydeen imika isku beesha sida aad u soo dhowayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maadaama aan waxaa soo gabagaboobay hagar iyo hayaag, mataanaha hawd baa loo bixiyey, weli maya idin soo gaadhay? Annagu waa qaadannay, idinkuna soo maydaan qaadan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabadda waad soo dhaweyseen, dowladda waad soo dhaweyseen, ergada waad soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa intaa oo caaqilku yidhi isku af baanu nahay iyo isku erey, isku erey iyo isku uur. Isagaa yidhi sidaa uu noo wada yidhi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay waxaan dhaafay oo aan idiin sheegaynaa hadda bal wada maqla, waryaada ma maqlaysaan? Caaqilka hayaag markuu joogo reer hagar, isaga u caaqila. Caaqilka reer hagar markuu joogana hayaag, isaga u caaqila. Sidaasaa loo midoobay. Goolihii dhaqanka waa midaynay, hal guddoomiyena waa leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr kelmadood oo kookooban baan dhahayaa, waxaana ku soo koobayaa daqiiqad ama laba daqiiqadood ugu badnaan. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb gashay hawsha nabadaynta oo ugu horreeya garaad jaamac, garaad Cali, garaad jaamac. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulsho weynta ree sarar weyne oo sida quruxda badan noo soo dhaweeyey. Runtii koobkii waad qaadeen baan u malaynayaa, laakiin waxaa loo yaabaa ree qararo. Iska halkii waad ku dallacdeen. Soo dhaweynadii aan arkaynay mid ka cajaa'ib badan baa meesha ugu nimid. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa middaas. Arrinta nabadaynta marka ay noqoto,
arintan nabadaynta markay noqoto waa go'aamada la gaaray ee ismaduna ay gaareen ergada nabadaynta labada dhinacna ay isla qaateen taasoo loo wakiishay xukuumadda taa fulinteeda waxa weeye annaga qaadanay waana fulinayna marka waxaan u leenahay idinka garbihiina garbaha ayaga istaaga oo dhinacyada ka istaaga haddii la yiraahdo xagga waxaan jeclaan lahaa xagga horumarka inaan laba kelmadood ka yiraahdo raysal weyne waxaan u maleynayaa magaaladan magaalo aad u qurux badan weeye haddii laga shaqeeyana magaalo caasimada noqon karaysa haddana master plankii baa ku jira waxaan idin oran lahaa tashta oo isku tashta annagana haddii alla yiraahdo garbihiina taaganaag wixii horumar ah waa soo gaarsiinayna haddii alla yiraahdo qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye safar dheer baanu ka nimid hawshaas aan u soconay waxaan u malaynayaa hadda xilligii waxa weeye la kala beedhayayba hadda la joogaa annaga halkaas ay inoogu eg tahay qararaha waxa weeye inoogu xigta waxaan idinkaga tegaynaa oo keliya ballantaas aad qaadeen inaad ka dhabaysaan oo cidna idiin dhuuman cidna inaysan idiin dhuuman cadow idiin dhuuman idinkana laisu kiindirin inaydan waxa weeye u noqon gabaad haddii la yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kisimada kale ee weheliya ee hogaaminayay waftiga nabadeed waxaan ku xojinayaa dawlad degaankeenna waftiga ka soconaya iyo madaxweyneheena Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan bulsho weynta Ilaahay isugu keenay madasha giddigiinba waxaan idin leedahay culimaawdiin luqaal dadweyne waxaan idin leedahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu salaanka bacdi mahad ilaahay ba iska leh waa mahadnaqaynaa waxaan ku mahadnaqaynaa madashan ilaahay inagu kulmiyey ilaahay baa mahadeeda iska leh ee nabadeed iyo ummadda walaalaya ah ee labada beelood ee hayaag iyo hagar u guntaday ka xanuunsaday dhibkii dhex yaalay u guntaday inay ka bogsiiyaan inay ka bi'iyaan inay ka walaaleeyaan ummadda isu taagtay oo garaad jaamac garaad cali ugu horeeyo iyo weftigiisa ilaahay baa mahad leh waa u mahad celinaynaa waxaanu u leenahay jasaakumullaa khayr idinkana miisaanka xasanaadka allah idinku kordhiyo allah mahad leh intaa waxaan ku darayaa walaaladayadii heer saaxdheer ma ilaawi doono ma ilaawi doono ma ilaawi doono bogay nagaga yaaliin waanu xusuusanahay ubadkayagaanu ugu dardaarmi doonaa wanaagga iyo sharafta aynoo sameeyeen iyagana mahad baanu u celinaynaa waxaan ku soo koobi lahaa magaalada tansare weyne aan kelmad ka idhaahdo magaalada sarre weyne in la isbartaa wanaagsan kow waxaa weeye magaalada nabadda guntiga haysatay waxaa weeye magaalada nabadda labada gacmood ku haysay waxaa weeye magaalada nabadda labada lugood ka haysay inay dhaqaaqdo colaadda u diiday waxaan leenahay ilaahay baa naga makaniyey ku faari mayno waxay weliba sii tahay magaalada ilaahay nasiibka u siiyey walaaladeeda Saciid Harti dhammaan meelay joogaan bay deriska lahaa inay nabadgelyo ka heleen iyana nabad siiyeen maha waxaan ku faanayno oo wax ilaahay bixiyey nimcada ilaahayna haddii ilaahay ku siiya waa lagu shukri maqaa alxamdulilah alxamdulilah xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiihi ilaahay baa noogu mahadnaqaynaa kaaliga hada sirka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hal waxaan odhanayaa hadar iyo hayaag waan idiin ducaynaynaa ee allaha aqbalo hal waxaan ka codsanayaa garaadada isimada cuqaasha culimada awdiinta dhallinyarada inta halkaa fadhida oo dhan hal waxaan ka codsanayaa waftida golaha deegaan ka timideen gobolka jigjiga ee dowlad deegaanka
ayaan ka codsanayaa saddexda qodob kaliyan oranaya allowaa gariya hayaaga adigu soo hade allowaa gariya hayaaga haybad culus u dhiib allowaa gariya hayaaga hiilin ka toosan mari hana daweeye ilaahow halaag habadin isuuri maayaane rabiyow hibada u dhiibilaahow ciilka iyo cadhada naaga korqaad tacliinti iyo taalada rabiyow ku taabayeel ilaahow diinta iyo deeqda naagu adeec dad iyo dunyaba allow daaha nooga qaad darajaan guurin baa dacalka kugu xidhay ilaahoridiyo ubadka noo xasili ilaahow ciilka iyo cadhada naaga dulqaad cuquuba weeye ilaahowna caafimaad casiiskan idin baryaayaye cidhib dambeed casiiskan idin baryaayaye caafimaad casiiskan idin baryaayaye guuri camira shirkaa shirkiisa waa inaad labadiinna qolo khaasi ku alla baridaan oo aad isugu timaadaan annaguna haddaanu gabdhahana waa idin garab taagan intaa waxaan idhi labadaa reer baan intaa ka codsaday mid kelmaad kala kaftanaan odhanayaayo reer hagarow hayaag waa waalida ka heshoola dadku waalidkiisa uu dhaqdaa hayaagna waxaan idhi caruurtiisa dadku uu dulqaata imika haddii loo soo abtiriyo haddii lasoo abtiriyo cabdirigla iyo hagar baa ilmaadeer noqonaya caruurtiina u dulqaata hala waxaan ka codsanayaa isimada iyo garaadada iyo culimaawdiinta waxaanu nahay hablihi guuto koowaad magaalada waanu rafici jirtay qoladayd qaar baana hawaaray oo noo cadhooday isku caloolla maanaan hayn annagana noo duheeyo waanu xanuunsanay hanaloo duheeyo oo sida hagar iyo hayaag cafis ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay garaadka guud ee deegaanada s s c garaad jaamac garaad cali ilaah baa mahad leh ilaaha kulankan quruxda badan iyo soo dhoweyntan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan iyo xigtadan iyo xigaalkan isjecel isu keenay allahaasaa mahad leh alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin xamdan kahiiran dayiban mubaarakan ilaah waa kugu mahado waa kugu shukri mahad aanaan soo koobi karayn aanaan wada garan karayn mid kuu qalanta ah ilaahow galladaadaannu ku galeeriyeenaynaa ee noo siyaadii nimcadan aadna siisay alxamdulilah mahadda eebba gadaalkeed reer sarara weyne anigu sarara weyne waxaan u malaynayaa mar inaan dhex maray baan u malaynayaa ku degideeda iyo fadhigeeda iyo la hadalkeeda ee tolka halkan jooga middhaa maantayba ii ahayd magaalada maan moodayn inay sidan qadiimi u tahay mana aanan moodayn intanoodadii inay ku nool yihiin waa uga turayaa magaalada awoobey tunaaga soo uriya maxamuud wajooga bacaluul maasha allah maasha allah dhallinyaro haween ilaahay hadduu kuu roon yahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin magaaladana dhismaheeda iyo geedahan mirimiriyada ehe ku yaalla ee la beeray geedkan ilaah baa inoo beeray inta ay la eg yihiin baynu ka garanaynaa magaalo qadiimiya oo soo jireena oo deegaan muddo fara badan la deganaaya aad iyo aad baan u mahadinaynaa aad iyo aad soo dhoweyntiinna aad baan u mahadinaynaa kalgacalkiinna aad baan u mahadinaynaa marxabadiinna iyo jacaylkiinna aad baan u mahadinaynaa ilaahay ha idin jeclaado ilaahay ha idin jeclaado reer sarara weynow waxaan u malaynayaa maanta waxaynu isugu nimid ninna loo sheegi maayo
لمعلا إلهي نسيي ولا لها إنه ولا لوبي ولا التنمذو دي أي أصر نقطة شيدان كائنا قد حبا حبي نود بالدغين ودا دجنين ودت كأنه لقسينين إذو كوا بندقه الرئيسين نم برسابك أهان شري نغيش اللي يلاد السناك يو حال يريدك وحكومة رنجر ما يلا صعطان ما نت ما يهرجي سوا كأهم دايو برس وحلو بدل عيري جابو غير عيري جابو ما نتقوه الرئيس الله الله يلي ما يلا صعطان وكاه الرئينا بالي ما ركايدو كوا نجاه الرئيسانو نبت قليه ده هي سود وينتا هي سيدا وموسى وشيء جاي إن إدين كل نبت قليه ده دب جلس كهيسين oo aad colaada dabar ku hayseen oo aad xakamaynayseen waa idin ka muuqataa ilaahay nimcadeeda ha idin siiyo ilaahay nimcadeeda hana ka daalina hana ka daalina nabadgelyadii ilaahay waa ina siiyay waxa lagu yaqaan bini'aadamka marka wax wanaagsan ilaahay siiyo inay ilaashadaan waa inta aqliga leh maanta waxa inaga waajib inagu ah waxa weeye inaynu ilaashano inaynu dhaqanno inaynu dhowrano inaayna u dhoof dhifoonaano taweeyta inaga waajibka inaga sidee baynu ilaashanayna sideeynu caruurteena iyo ilaahay dukuray dunyadeena u ilaashana si ka badan baynu ilaashanayna maxay yale hadaynu iyada weyno oo nabadgelyada weyno labadaba kuma taxluqi karayno labad uudna ma raaci karayna caruurna ma ogaan karayno marka waxa inoogu waajiba ilaayna wixii aynu ku ilaashan lahayn caruurta iyo uudka aynu ku tarminahay labaduna waa ku tarmaan labaduba waa ay ku tarmaan oo hadii colaado jirto waxa la isla fulay mooyaane nin raga waxa la yiri dubarba uma uureystaan aqal shaqal aanu arinta ka soo gaarnay dunyadeena nafti baaba khatar ku jirtay ma dunya la raaci karaa kay kaaga kii aad wada ilaashan lahaydeen xoolaha haddaad isdilaysaan oo raadkaagi garanayay oo sumadaadi garanayay oo geelaadu meeshu daaqad garanayay dawacada waxaa la yiri waxay u istaagtaa ariga marka abqadu ay dhacdo dhirta hoosteeda meeshi uu geelaagu daaqayay buu ku istaagaya marka geelna dhaqan kari maysid caruurna dhaqan kari maysid markaad cadaab ku jirto nabadgelyada aynu ilaashanno oo dumarkow noo ilaaliya oo nagu ilaaliya oo ilaahay hadduu kuu roon yahay idinkaa naga fiiro dheer raggu waa iska dhoohaya waxaa la arkaa idinku inaad garataan qofka dhiifoon ee dhibaatadu ka muuqato noo soo sheega war hebel waxbaa ku mudan dhah war hebel nabaddii ma qaadan war ha la qooyo war ha la qabto war ha la qaboojiyo noo soo sheega oodayaasha u soo sheega war dhalinyaroy nabadgelyada ilaaliya nabadgelyadan idinkaa laydiin keenay idinkaa la rabaa inaad ku dhisataan idinkaa la rabaa inaad daqataan idinkaa la rabaa in aad ku noolaataano dee nololi ma jirto haddaan nabadgelya jirin nololi ma jirto ma isla qaadannay inaynu nabadgelyada ilaahayna siiyo ilaashanno ma wada qaadannay allahumma balam ilaahu noo ilaali ilaahu waa doonaynaa noo ilaali ilaahay saasaanu ka baryaynaa qolada dowladda khayr allah siiyo waxaan marnaba la koobi karayn oo aynaan ka dhargayn in lagu celceliyo arrinta uu haddeer habar wadaagay habar wadaag baan inkastaan ka dheerahay rofesor lafoole uu sheegayey dabaynu ku taagnayn xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay dadku dirqi bay ku noolaayeen soomaalinimadana waa ka tegayaan dhibka ina haysta dhalashadeennii baa lumaysay oo soomaalinimadii baa laga tegayay madaxweynahani waxa ugu weyn ee uu dadkan usoo qabtay u qabtay ilaa iyo hadda lana maalayo waxa weeye dadku inay xor waddankooda ugu noolaan karaan waynu ogayno gama waxaynu u degnay baxsadaynu halkan ka baxsanaynay oo ka yaacaynay oo nin walbaaba gabadhiisiibuu la baxsanayay waa beqarankay u shaqaynaysaa lalaa miyaynu maqalay ereyga mar dambe ilaahay hadduu kuu roon yahay ilaahay waa u mahad celinaynaa waa u mahad celinaynaayo waxaa la yidhi man laa yashkuru naasa laa yashkurullah qofkan bini aadamka u mahad celin ilaahay uma mahad celiyo soomaalinimada iyo soomaalinimadiina maanta dee waa tan aynu ku faanayno way adkayd inaad tidhaahdo soomaali baan ahay adoo jigjiga jooga maantana calankii soomaaliyeed baa lagu daray waa kaad ku haysan marka madaxweynaha mar walba waa ugu mahad celinaynaa mar walba waa ugu mahad celinaynaa insha allahu tacaala waxaanu leenahay madaxweyne hal mid un baanu ka codsanaynaa
madaxweyne dalkan iyo dalkan aad madaxda u tahay soo gaaro mar guryaha iyo aanu ku gogollo insha Allah ta'ala aanu ku barakeysanno waa farida aan naga qaadayaa insha Allah ta'ala madaxweynaha intaas aanu leenahay inta kale reer sarar weyna ay doonayaan waxaa ku filan madaxdan tolka ee halkan fadhiya madaxay nimba wiilkiisii fardo inuu waraabiyo fardo u diray oo yiri fardaha soo waraabi oo la sii ballamay wuxuu ku yiri fardaha waraabiyo xamara ciniq si gaar ah ugu weey waad aragtaan reer sarar weyn waad aragtaan in ay wacdara muujiyeen waad aragtaan in dowladnimada ay ka muuqato oo calamo iyo ilaahay adu kuree madaxweynaha ma sawirkiisa iyo wax badan aynaan arki jirin yay ku soo dareen reer sarar weyna waxay doonayaan nambar 1 horta dugsi sare waa doonayaan iyagu dhiidina maasha Allah reer magaalnimo tii hore umbay dhiig ku dareen oo ay markal ku akhriyeen maasha Allah salaamay warka walla isqishayaa tan walla isqishayaa maasha Allah maasha Allah khayr Allah dhiidina waa taas oo waa ku soo dareene waxa loo baahan yahay oo magaaladana ay u baahan tahay oo u jira mar hadii dugsi sare ay codsanayaan waxaan filayaa de dugsigii hoose iyo kii dhexaba waa jiraan soo sida ma aha dugsi sare de hadaan dugsi dhexe jirin dugsi sare maxaa looga baahanayaa antenada waa soo wada antenada hadii waxaan u maleynay aan galana antena waa codsanaysay halkana waa u baahan tahay heegaalana waa u baahan tahay hawsha waa tay inuu shala qaybsanay ninkii antenada qaatay oo arrin israaci arinta oo halka taag ninkii biyaha qaatay una ceel halkan aanu ku darso ceel halka ahna ku darso magaaladan biyo u baahan tahay raanti dhulkeenoo la biyo u baahan yahay biyuhu waa furaha nolosha biyuhu hadaan biyo jirin waa biyo khasabaanu haysanay baraagaanu samaysanay laakiin baraagahaasi waa maalmo waa maalmo ceel ilaahay barakeeyay baa ka wanaagsan marka magaalada ceel ha loo sameeyo hadii eebaydmo laftigeeda cusiga waxaa ku jiray xarunta caafimaadku waa kooban tahay magaalo intaasoo dadi ay ku nooshahayna 200 oo caafimaadi kuma ay filla in loo ballaariyo in loo ballaariyo insha Allahu ta'ala gudoomiyihii gobolka qoranaya reer sarar weylo geedkan maasha Allah geedkan waa geedkii nabadda idinkaanu idin dirayna hawsha inaad qabsataan geedkan nabadda waxaa loo xilsaarayaa geedkan in meel biyuhu ka cabana loo sameeyo hoosta labadan geed isku mataanaysan waa hagar iyo hayaag waa hagar iyo hayaag wey isku mataanaysan marka inaad qurxisaan insha Allah ta'ala la xaado deer lagu wareejiyo waa ku soo noqonayna hadii eebayd ma dhirtaas oo qurux badan aanu nimaadno insha Allah Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inuu idin barakeeyo magaaladan Ilaahu barakee dadkeeda iyo duunyadeeda iyo deegaankeeda wa barakee ilaahow balliyada iyo baraagahaba u buuxi ilaahow ceel biyo badan sii ilaahow ceel biyo badan sii ilaahow ceel biyo badan oo ay ku beertaan oo ay ku dhaqdaan sii ilaahay saasaanu kaa baryaynaa ilaahow inta ka xanuunsanaysa xanuunka dulqaad ilaahow inta ka xanuunsanaysa ka xanuunka dulqaad ilaahow dumarka xanuunka noogu badan ilaahow noo caafimaad ilaahow iyaga iyo carruurta inoo hayaanba noo caafimaad ilaahow mid kasta oo halkan jooga qof kasta oo naga mida xanuunka hayaadaa garanaya ilaahu ka siib xanuunka ku soo socdana ilaahu ka celi ilaahu caafimaad baanu ku weydiisan ilaahu gacantaaday ku jirtaa ilaahu anagu ma awoodno ilaahu nasii ilaahu caafimaad aaman nasii mid qalbin nasii mid maskaxeed nasii mid jireed nasii ilaahu caafimaad baanu ku weydiisan ilaahu carruurta noo caafimaadi ilaahu waalidiinta noo caafimaadi ilaahu dhalinyarada noo caafimaadi ilaahu dadka iyo deegaanka iyo dunyadaba noo caafimaadi ilaahu waxaanu ku weydiisanay wixii wanaagsanaa ee nabiyullaahi maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ku weydiistay ilaahu waxaanu kaa magan galay wax allaale iyo wixii shara ee nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaa magan galay ilaahu noo suubi ilaahu noo siyaadi ilaahu walaalahan mataana hawda ilaahu beerkooda burcadiisu mari
ilaahu intii naga dhimatay u naxariiso ilaahu intii ka dhimatay ka simarsi ilaahu awil khayr qaba kasi ilaahu aan dhibaato iyo qaylada madaxdooda ka yeerin ilaahu wanaag iyo walaaltinimo ay ku wada joogan ilaahu qof walba gurigiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisa nabad qab ugu celi ilaahu ku ilaaliyo ku dhowr ilaahu aan xabadan iyo qaylada ka dhaxdhicin walaalo mu'oona mutaqabilina wada jira wada jooga wada jimicsada ilaahay idin ka yeelo allahumma salli ala sayyidina muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi fatih ibraahim abdulqadir jabaan sam news tv buu hoodle